waxay saaran yihiin waxay dhooban yihiin qoraxyaasha waxaan maanta u kacnay walaalayaan beledweyne asimada dowlad goboleedka galmudugga dhuusmareeb ayaa waxaa ka socda ololo lagu gurminayo walaalaha beledweyne ku dhibaataysan kaa uu saameyn ballaaran ku sameeyey fatahaadda wabiga shabeelle ee dhexmara magaaladaasi culimmada iyo bulshada ku dhaqan caasimada ayaa bilaabay ololo ay u gurminayaan walaalaha ku dhibaataysan beledweyne culimmadan uu dhexmarayay magaalada dhuusmareeb ee caasimada dowlad goboleedka galmudug erayo lagu gurmanayo bulshada ku dhibaataysan duleedka magaalada beledweyne ee cali jaalle mid ka mid a culimmada oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay bilaabeen ololahan maalmo ka hor kuwa ay gurmanayaan bulshada ku dhibaataysan beledweyne. Maanta waxaan u istaagnay oon u kacnay taakulayntii iyo u gargaaridii dadkii walaalaheena ah oo soomaaliyeed oo reer beledweyne daadadka iyo fatahaadaha saamaynta ku yeesheen. Intii awooddeena ah haddaan nahay reer dhuusmareebeed inaan ka qayb galnaan u istaagnay meelo badanaan soo marnay waxaan ka soo dhaqaaqnay degmada xarunta degmada ilaa hadda waxaan maraynaa oo weli ku dhex jirna aanan ka dhammaan suuqii weynaa ee magaalada dhuusmareeb ayaan weli ku dhex jirnaa dad badan oo muxsiniin ah oo khayrka jecel oo reer dhuusmareeb ah ayaa wax fiican la baxay qof walba wixii awooddiisa waa la baxay waxay dadka bixiyeen raashiin baa u badan insha allahu tacaala waa ku dhex jirnaa magaalada inteeda badanna weli ma aanan soo gebagabayn haddeer baan ku sii soconnaa maanto dhan waa shaqaynaynaa waxaan leenahay dadka soomaaliyeed meel walbo ay joogaan hadday dibad joog yihiin hadday dalka joogaan inay u dadkaas aad iyo aad inay ugu gargaaraan soomaalidu waa dad walaalaa oo ahal ah oo wada ahluddiin oo islaama weeye waxaa dadkaas qabsaday waa wax musiibo aanfa samaawi ilaahay keenay weeye dad wax la'aan ahaa ma ahayn guryahoodii maalkoodii iyo daad qaaday waa ka carareen bannaankay maanta joogaan qof kasto annaga naga mid ah wixii oo u baahan yahay ayay u baahan yihiin hadday dhar tahay waxaas hadday dhar yihiin sasiyeriyaal baco waa kaas maacuun annagu waxaan u baahannahay oo dhan oo ugu muhiimsan quutu baruuriga ayay u baahan yihiin dadka soomaaliyeed guud ahaan gaar ahaan dadka galmudug gaar ahaan dadka dhuusmareeb haddeer aan la joogno waxaan ugu baaqaynaa inay si ballaaran uga qayb galaan oo gacan xoog leh ka geystaan halkudhiggeennuna waa quudi canug beledweyne ee ree hiiraan kaagana maanta qadi kalama degayno insha allah marba meeshay nala marayso ishaa macallina waa wadnaa waana wadi doonnaa insha allah berrina waxaan bixin doonnaa koonfoy guud si aan u sii marno meelaheenna kale gurceel una gaarsiino dadka gaarsiin doona hal waxaan kula ballamaynaa gaarsii inaada gablamin saas aanu niraahno hawshana ha inoo socoto ilaahay idinku bulshaduna waxay leedahay halkudhiggeeda quudi ilma hiiraan ee daad qaaday kuwaagana maanta qadi waa billaahi towfiiq sidaasaa bulshadu ku towfiiqday uma aanu kala harin maamul iyo bulsho iyo weriye iyo dhallinyaro iyo hooyo jenter uma aanu kala harin ilaahay idankii waanan ku guulaysanaynaa waanan ku guulaysan jirnay waa billahi towfiiq derbiyada waxay saaran yihiin waxay dhooban yihiin qoraxyaasha waxaan maanta u kacnay walaalayaan beledweyne dhuusmareebow derga ayaa la nahay maanta way noo baahanyihiin qof walba wuxuu awoodo karaankiisa waa ina baxshaa maxamed toban ciilaaw wararka telefishinka star dhuusmareeb